dooda ka taagan kenya inay labada calan ee calanka somaliland iyo calanka soomaaliya ay isu keento ma odhan doono somaliland baa saxsan mana odhan doono soomaaliya saxsan laakiin soomaalidu waxay tiraahdaa kulli cidda finda cid baa keenta fidmada dowladda kenya iyadoo og in wadahadal soomaaliya iyo somaliland ay u socdaan in ay intay labadooda calan ay soo qaadaan oo ay gadaal iska soo dhajaan oo isku keenaan ayaan darada horta waxaa keentay dowladda kenya dad xalkooda la raadinayo oo laga arriminayana inuu midna baxo midna uu joogo oo midna laga raali geliyo la dhaho in qoraal lasoo saar la dhaahdo soomaaliya raali ahaada horta waxa weyaan cidda dembigaa geysatay ee dhibaatada gasowa dowladda kenya waxaan leenahay annagaa u joogna si aan masiirka ummadda halkan aan uga jaangoyno annaga inoo taalla arrimaha soomaaliya iyo somalilan wadahadaladooda ma aha in aad fargelin ama farafareyn dheeraada aad nagu samaysaan waxaan idinka digaynaa mar labaad inaydan laba calan intaad isku keentaan oo tiraahdan hebel baa cadhooday iyo hebel baa jooga waxay soomaali ku kala tagtay soomaali waxay ku wada joogtaa ayaanu ka talinaynaa masiirka somalilan anigu aan ku matalayana soomaalilan haddii ay joogeyso iyo haddii ay tegeyso meel lagu jaangooyo ayaan joognaa waana muqdisho daxalka soomaalilan waxu yaalla waa muqdisho inta ay soomaalilan arrinteeda aan la gaadhinna waxay joogeysaa iyadu madax banaanideeda oo dalkaa ku taagnaan doonta inta laga arrimin waxaan u arkayaa sun aniga fikir ahaanteyda waa caqiide jirto oo iyagu ay keenayaan khilaafaad ama dhib ka abuurid ah oo lagu abaabulayo ayaan fikir ahaanteyda anigu waan waxu arkaa waayo in iyadu labada marba inta isugu yeedho marka dambena mid ay raali geliso waxay ugu talagasay in iyadu ay kala fogeyso laba walaalo ah oo midba meel ay ku taagto marka eedeyn kasta mar kasta waxaan eedeyn walba aan anigu u gudbinaya waa dowladda kenya ee ma aha soomaaliya iyo somalilan shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha